dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa aniga baan u leeyimid xawaajigaas carafta badan intii isticmaashan ay ka heshay adinka inaa soo saari kartiin wax walba oo tilaba u qaadiin xataa xawaajiga naftirkiis hada isku daydid hibada iyo hal abuurka waa hadiyad uu Alle ku galaday qof walba bini aadam ah hase yeeshee lagu kala duwan yahay habka soo bandhigida hal abuurkaasi halkan waxa ku nool Cadab Maxamed Xirsi oo kamid ah hooyooyinka Soomaaliyeed hal abuur ayay hindistay وأنا أيك جناح ستة أو ضد بدن أي كحرا أنا محمد حرسي وهو يسوع ماليد أو هل جن أدق يكون جرتان للاشا هاي شيء يدعو شوكته هو يجد كل دحين ديسته هل أبور جناسي كاس أو صاب النقطة إني كل حرمان معامل فربدا وآد أولاد عي جناسي كذا ير أجع كل سماس كعه حواجي أسوأ أركتين إن أسوأ ديارسن أدي أسوأ بود إن واكنا ساس أقول بدي ما شاء الله إن عرفتي سانك سيدرن كل كلام عقب صدي kal rkiisana aad iyo aad u qurux badan yahay ee cuntada lagu daro hal mar qofkii cuno ee mar labaad iyo mar saddexaad uu soo dalbanaayo ma sha Allah tabaarakala kani waa xawaash ka duwan kuwa kale ee laga keeno dalka dibadiisa balse waxa gacanteeda ku sameysay canab oo ah hooyadan Soomaaliyeed oo maskax maal iyo murqba isugu geysay sidii mar uun looga maarmi lahaa waxyaabaha laga keeno dalka dibadiisa markii ugu horeysay waxaan ku bilaabay lacag $17 ah kaasna waxa ugu talagalay markii ugu horeysay inaan ku tijaabiyo dadka xaafada iyo ehelka iyo qaraabada inaan ka gado een hadii markaas ka dib dalabaadkooda u batane tilaabadaas mid ku xigto inaan qaado een suuqana aan galiyo marka lacagtaas markaas ku bilaabay lacag aan gaareynin $20 een maasha Allah dadkiina aad ay uga heleen dalabkiisana uu batay een lacag fiican markaas waa iga soo gashay asagoo wali markaas $20 aan ku sameeyay marka loo eego muqaalahan dadan iyo carafba waa mid soo jiidasho leh dadkii isticmaalay marar badan ayay iga soo dalbadeen si aan ugu sameeyo xitaa waxa qayb ka ah dadka macaamiisha xarumo ganacsi oo waaweyn oo si weyn looga yaqaan Muqdisho waa sida ay ii sheegtay Cadab Maxamed wallahi bulshada markii aan la wadaagay waxaan kala kulmay soo dhaweyn aad iyo aad u fiican waana ka heleen waana soo dhaweeyeen markii hore waxaan ku bilaabay xataa guriga midka aniga aan ku isticmaalayay waxaan sameeyay intii ii dhaweeyd oo dad ah aan u qaybiyay waxaan dhahay fikradiina keena haduu idin cajabiyo wuxuu noqon doonaa in aan ku shaqeeyo aan hirgeliyo oo aan soo saaro adinkan iga gadatiin talaabo walba oo la qaado waxa ay leedahay bilow hadaba Cadab Maxamed Xirsi halkee ayay ka bilowday hawshan adiga muddo gaaban igu qaadatay saan u baaray xawaajid inaan soo saaro ama aan sameeyo wax qanciyo kadibna markaan arkay inaan xawaaji markaas caraf badan aan sameeyay oo waliba si sudfa ah aan ku arkay ama si kadis aan ku arkay xawaajiga marka maalintii aan cuntada ku karsaday waxaan jecleystay inaan meel ku qorto waxyaabaha aan isticmaalay kadibna xawaajigaas uu ii noqdo mid ii hirgalay Cadab Maxamed Xirsi ayaa dardaaran siisay dhalinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar balay taa oo ku aadan in ay soo bandhigaan hal abuurka ku duugan qof walba dhalinyaro ah si looga maarmo waxyaabaha laga keeno dalka dibadiisa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa aniga baan u leeyimid xawaajigaas carafta badan intii isticmaashan ay ka heshay adinka inaa soo saari kartiin wax walba oo tilaba u qaadiin xataa xawaajiga naftirkiis hada isku daydid xawaajigan ma ahan inaa xawaaji kale adiga ku qaas ah oo magacaaga ka turjumaayo in aad soo saartid sharafeena ku tahay عبد القادر محمد CBA مقدشو.